هرجلينتي هشيس كي أقوصي إما دحوين بيحي يرهيس الوساري أبي أحمد أي قوة دقالين مقالة دي سببا ممطلح بلوضة أيو دبناي وررسي وين براها بلشد اللوغو فافيي مالميهي وقدن بيسي أيا شيغا يي إن دولد أي توبيا أي كفي كريسو هشيس كي سفقردي أي سومالي لان لقا الشيه أو أي كلاكولان تاي عقبضو دبلماسي دي دو حوكن هذا ما محيي نكوه غان كرنادق رغاقيدي وقدن بيي أي سفقرد كرهيس الوساري أبي أحمد يوم دحوين بيحي iyo waqtiga rasmiga ah ee ay labada dhinac kala saxeexanayaan warbixinteenan ayaynu ku falaqeynayn Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Ali ayaa waxa uu ku jiraa tabliiq siyaasadeed oo uu ku kala bixinayo wadamo Afrika kamida kuwaasi oo ugu raadinayo taageero siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed heshiiska adduwaan ay Soomaaliland wada galeen urdinka iyo dhawaaqa aqoonsi oo miisaankiisu culus yahay kaasi oo laga filayo dhawaan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya waxana uu hoggaamiyahan ku guuleystay inuu helo xuluf xoogan oo suurta gelisa dhammaa Soomaaliland iyo doonistiisa tabliiqa diblomaasiyadeed ee uu ku kala bixinayay wadamada Afrika ayuu ka gaaray guulo wax ku ool ah iyo wadamo badan oo u riyaaqay rabitaanka labada dhinac ay is dhaafsanayaan ee markana xiisada siyaasadeed ee xoogan ka dhaliyay geeska Afrika taasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud uu qarinka u sii تبليغ السياسة دادة حسن أو وقت كان حادر كاه كسوغان ودن كتركيغا أيا دغدغاق يدي سواء نغوائيين كوغول لليي ما داما أو كدودايو ميلان قعان تاوغو جيرين صدح يصدون كي سندود وغودن بيسينا آنو كارمينينين إنو كوآن كغارو سياسة دادة إيو مستقبل كيدا مدحويناها صوماني حسن شيخ محمود أيا عقب دوا ويني هور تاغان يهين كواسيه أو وقت كان حادر كاه أو عالم كاكاقوايي تاغيرا سياسة ديد يومي دبلوماسية ديد با إسافقارات كا سومالي لاني يو إيتوبيا وقو دي فرسموهي قعان تاكو هايين وقت كان حادر كانا دمات كدو أيا واحا سيطابان لول لفاقورا ييي قضباداه إيو شروضاها لبادا وطني كو هشين ايا إيتوبيا نا يكو هلي صوفر يسين كا بداه بياها سومالي لانسيو كلالاي sidoo kale hargeysiina ay ku heliiso aqoonsiga ay 37 sanadood ugu dambeeyay uu soo xusul duubayse isafkaradkan ayaa ah mid aanay labada dhinac ka tanaasulayn sidoo kalena ka noqonay waxana ay u arkaan dan muhiim ah oo ay doonistoodu ahayd muddo dheer inay isku dhaafsanayaan warbaahinta Soomaaliya oo si weyn u faafinaysay in muddo 6 bilood ah dib loo dhigay oo ay dawladda Itoobiya ka fikirayso ayaa warbaahinta xuquuqaal oo dabagal iyo baaris ku sameysay waxa ay soo ogaatay inay tahay arintaasi waxba kama jiraan waxaa la diyaarinayaa markan xafladdii lagu kala saxeexan lahaa heshiiska rasmiga ah iyo sidoo kale goobtii uu ka dhici lahaa oo si weyn loo qorsheynayo inay noqoto magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya oo ku jira tabliiq diblomaasiyadeed oo ku maraya wadamada Afrika ayaa soo laabashadiisa uu ku beegmi doonaa saxeexa heshiiska kan sida ay la wareediyo hoose warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen hase yeeshee dhinacyada ah ayaa waxa ay si weyn ugu hawlan yihiin caqabadaha ka hor iman kara inay u sii diyaar garoobaan iyo sidoo oo kale inay soo dhaweeyaan tallaabooyinka ay horumarka u haystaan ee ay sida wadajirka ah u qaadi doonaan haddii sababa iyo Hargeysa ayaa taako u wada socdaa waxana ay isha ku hayaan tallaabooyinka gurcan ee ay dawladda Soomaaliya qaadayso kuwaasi oo ka dhan ah isafgaradkooda iyo horumarka ay labadan wadan doonayaan inay si wadajir ah u gaaraan heshiiskan ayaa labada dhinac markii hore ugu tala galeen muddo bil gudaheed ah in lagu saxeexo wajigiisa labaad hase yeeshee guddiga farsamo oo loo saaray iyo sidoo kale lafaguur dheeraad ah oo lagu sameeyay maadaama oo damacyada la isweydaarsanaya ay waaweyn yihiin sidoo kalena shardiga ugu horeeya uu yahay ku dhawaaqida aqoonsiga Soomaaliland ayaa waxa la sameynayaa dhaabada waaweyn oo qancin kara labada shacab ayna dani ugu jirto boqolka sanadood ee fudo inagu soo haya